hore qofka dhintay qof kale oo ehelkiisa aan ahayn ma ka xajii karaa wuu ka xajii karaa haddii ehelkiisu ay wakiishaan ya caruurtiisa baa wakiisho yidhi waalidkay ka soo xaj ama ha ugu tabarucaba ama lacagba ha la siiyo waa ansaxaya xajkaas dumarku ragga way ka xajii karaan ragguna dumarka wuu ka xajii karaa xaju niyaaba xajka la idhaahdo oo qof dhintay laga xajiyayo ama qof caajisa gabadh baa nebiga weydiinaysa sala allahu calayhi wasalam xajatulwadaac oo markaa lahayd waalidkaygii baan ka xajiyayaa ma ansaxayaa su-aal buu nebigu ku soo celinaya wuxuu leeyahy haddii dayn lagu yeelan lahaa waalidka ma ka bixin lahay waan ka bixin lahaa xajkana waa la mid markaa rag iyo dumar midibanka kale uu ka xajiyi karaa wuxuuna shardiyahu qofkan xajiyayaa inuu yahay qof naftiisii ka xajiyey qof dee xajatulislaamkiisii isagu gutay oo naftiisa hore uga xaji shardigu waa kaasu su-aasha labaad waxaa rasuulku sheegay xadiidka 12aad in 3 qolo aanay u soo dhowaanin malaa'igtu aqalka uu joogana aanay soo gelin waxaa ka mid ah qofka ay aqalka ku haysta iyo qofka janaabo ku seexda innagu masalada aad uma baraarugsanin qofku isagoo reerkiisii la kulmay ama isku junubay ayuu iska jiifsanayaa hadhow dambuu iska maydhanayaa sax ma aha waa inaad weysaysataa oo iska fudaydisaa janaabada sida nebigu samayn jiray sal allahu alayh wasalam haddii aad qubayska iyo maydha aad dib dhiganayso waa inaad iska fudaydisaa marka qof guri janaabo qaba uu joogo ma soo galo malaa'igtu ma soo gasho guriga ay lagu xanaanaystana aydii shareecadu ogolaatay sidii kii beerta sidii kii xoolaha lagu raacayay sidii kii lagu ugaadhsanayay waxa aan ahayn imaamu maalik baa wuxuu ku daraa kullaabu lboolisiya kuwa xuduudaha ilaaliya ee dunuub dembiyada baadhana imaamu maalik baa ku daray marka kuwa waxaan ahayn qofkii kaydsanaya ajarkiisa wax weyn ba iska dhimaya sidaa awgeed baa malaa'igtu uma soo dhowaanayso ma rabtaa inaad mustajaabu dacwa noqotid dadku waxay dhahaan iyo ilaahay in badan baan bariyo wixii aan weydiisanayay maan arag ma rabtaa in laga aqbalo saama jecesha in baryadaadu cinda allaahi maqbuul ay noqoto albaabada alle ay kuu furan yihiin waxaa ka mid a waxyaabahay ku furmaan qofkoo wuxuu cunayana ilaaliya farjigiisana ilaashada